tani waa dhacdadii ugu xumeyd ee aan weligeen la kulanno ee ka dhacday magaaladani Manchester. waxaan dhammaanteen rajaynaynaa inaysan dib u dhicin. qoysas iyo carruurtooda ayaa u soo damaashaad tagay madasha Manchester Arena. oo waxa laga murgoodo inay naftooda ku waayeen Manchester Arena. waxaan u tacsiyadeynaynaa dadka naftooda ku waayay oo aan ognahay ilaa iyo hadda inay yihiin dad gaaraya 22 ruux iyo 59 qof oo dhaawac ah iyo eheladii ay ka tageen. waxaan sii wadi doonaa dadaalada wax walba oo aan awoodno si aan u caawino. waxaana lagu dabiibi doonaa dadka ku waxyoobay 8 isbitaal oo ku yaala deegaanka Manchester. arrintan waxaan ula dhaqmaynaa sidii mid argagixiso. waxaan rumaysanahay ilaa iyo hadda in weerarkii xalay uu geystay hal qof. waxaan ahmiyadda siinaynaa in arrintan keligiisa ay ku koobneed iyo in uu xiriir kale u lahaa. waxaan idin xaqiijin karaa in qofkii weerarka geystay uu ku dhintay isla goobta. waxaan rumaysanahay in qofka weerarka geystay uu watay walxaha qarxa una qarxiyey taasoo sababtay dhibaatadan. waxaan dadka weydiisanaynaa inaysan mala awaalin ama aysan shaacinin macluumaadkiisa ama magacyo. tani waa baaritaan baaxad leh oo adag. ahmiyaddeena ugu horreysa waa inaan la shaqaynaa booliska u qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo laamaha sirdoonka ee UK si aan u helno macluumaad dheeraad ah iyo cidda ama shakhsiyaadka geystay weerarkaani.